wasiirro xilibanow salaadiin uqaal duqeyti waa garad iyo dadweyne tiro badan oo ay ku lamaanayeen mas'uuliyiinka tirsan xisbi xaakimka talada haya kulmiya ayaa saaka si diiran ugu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha cigaal abdiqaadir maxamuud dagaweyne wasiir dowlaha cusub ee dhowaan madaxweyne silaan uu magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha oo xilligan ka soo kicitimi magaalada london ee cariga dalka britain markii uu soo gaadhay barxadda weyne hore ee gegida diyaaradaha cigaal waa halkaasi uu salaan la dhexmaray dadweyne tiro badan oo saacado badan soo dhaweyntiisa halkan ugu sugnaa waxaana halka hereyo kala duwan oo soo dhaweynaysa ka daba maray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka somalilan maxamed aadan qabyatire marayaha wakaaladda biyaha hargeysa maxamed daarood salaadiin cuqaal duqeyti waxgarad iyo saraakiil ka tirsan ciidamada oo soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha cabdilqaadir maxamuud sheekh warsame oo ah sidaa uu wasiir qabyatire sheegayba intii xilka loo magacaabay markii ugu horreysay ee uu dalka yimaado anigu kelmaddan odhanayaa soo dhaweynta waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay waa nin wax badan ka tari doonaa abaabulkan iyo maxayday xilliga kala guurka ee doorashadu ay soo socoto garoonkan cigaal internation ee ku soo dhoweynaya cabdilqaadir wasiir dowlaha biyaha aad iyo aad baan ku intaa waxaan ku darayaa wasiir soo dhowow waxaan kaa filayaa inaad diintaada iyo dalkaaga iyo dowladdaada iyo ummaddaadaba aad wax u qabato timi iyo wasiirkeenna cusub ee soo degay maanta madaarka aynu ku soo dhoweynayno wasiirka wasiir cabdiqaadir maxamuud sheekh maxamed waxaanu leenahay soo dhawo wasiir waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa dowladda iyo dadweynaha isugu yimid halkanba waa salaamayaa waxaan leedahay wasiirka waana u ducaynaynaa waana soo dhoweynaynaa anoo ka socda kulmiye aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaa gurigii hooyaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagaanu kugu soo dhoweynay aniga horta waay farxad farxaddu waxay igu tahay mar haddii cabdilqaadir oo aanu iskuaynahayn naloo magacaabay xilli kala guurana aanu joogno oo wax badan uu ka tari doono haddii ilaahay yidhaahdo kambeynkan imikaa saddexdan bilood ee soo socda maanta waxaan halkan aad farxawaynaya inaan soo dhoweeyo cabdilqaadir dhegoweyne wasiir dowlaha cusub wasaaradda biyaha wasiirka waxaan leenahay soo dhowow howl ballaadhan baa ku sugaysaa muddo badanoo lagu sugayay waxaan rajaynaa wada shaqayn ballaadhan runtii wasaaradda biyaha si fiican baanu shaqaynaa anaga wakaaladda biyaha inkastoo nahay laba hay-adood oo kala madax bannaan waxaan leenahay cabdilqaadir kusoo dhowow dalkaagii hooyo kusoo dhowow dadkaagii oo sidaa waqtiga halkaa kuugu taagan intan waaba yarta ilaa dabaddana waa lagugu sugaya ilaa dumarowgii waxaa halkaa aad ka garataa taageerada iyo cududda uu leeyay cabdilqaadir waxaanaanu filaynaa inuu wax badan badan ka tari doono deegaanada iyo weliba dumbuluqba waa dadkii aan u baxnaa aniga maxamed iyo dembeelba aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa kolley hadal badan odhan maayo waa soo dhoweyn uun sidaa uu wasiir maxamed sheegay qabyo tire ayaan la qabaa kolley annaga hiil bay noo tahay gacan bay noo tahay runtii aad iyo aadna waxaan leenahay dhankiisa waxa isaguna u mahad celiyay dadweynihii soo dhoweyntiisa ka qayb galay cabdiqaadir maxamuud dagaweyne wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha soo diyaariyey dadkii isoo dhoweeyey ilaa saaka ii taagnaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayran aad baa u mahadsan tihiin marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siiraayo oo xilkan ii magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha oo aan isleeyahay wax badan baad ka qaban doontaa sida aad wada ogtihiin waxa inoogu daran ee dalkeena somalilan haystaa waa biyo biyola-aan badan baa ina haysa wasaaradda raggii hore joogay wasiirka iyo agaasimaha iyo wakaaladda biyaha dadaal badan bay sameeyeen wuxuun baan isleeyahay in kuwaasumaad halkii kasii ambaqaadi doontaa wixii aad ku tari kartana waad ku tari doontaa waxyaabaha iigu muhiimsan ee taargetkaygu waxa weeyaan inaan ummadda somalilan horta balmideyno oo aan tafaraaruq iyo dhibaato iyo aanay doorashadan inoo keenin sumcaddii aynu adduunka ku lahayn inay dib inooga qaadee inay halkeediiyo meel kasii sarraysa aynu gaadhsiino waxaanan ku dadaali doonaa saddexda xisbi qaran tartan baa ka dhexeeya annagu waxaanu nahay kulmiye oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali kibel magaalada hargeysa